todobada loo ku yaala Latin America ayaa wada saxiixday heshiis waxa laga qabanayaa masiibooyinka dabiiciga ah ee ku absada keymaha Amazon ee dunida ugu ballaaran. Waxa ay dalalkaasi iska kaashan doonaan sida looga falcelin doono masiibooyinka halkaas ka dhaca mustaqbalka iyo isweydaarsiga sawirada dhagax gacmeedyada ay qaadaan. Bolivia, Brazil, Colombia, Guyana, Peru iyo Suriname ayaa heshiiska wax ka qabashada masiibooyinka dabiiciga ah ee keymaha Amazon kala saxiixday. Waxaana heshiisku dhigayaa in dhir lagu beero meelaha xaalufay ee keymahaasi ka midka. Gabagabadii shir madaxeedka kadib ayaa madaxweynaha Peru Martin Vizcarra uu malaha dareenka ay qabaan dadka u ololeeya daryeelka deegaanka Latin America muujiyey markii uu yidhi niyad wanaag kaliya ahay badbaado uma aha deegaanka. Heshiiska ay gaadheen dowladaha Latin America waxaa loola jeedaa in lagu muujiyo sidii ay uga go'an tahay dalalkaasi wax ka qabashada dhibaatada ka dhacday keymaha Amazon. Waxa ay si gaar ah ugu heshiiyeen in la sameeyo shabakad ka hortagta masiibooyinka dabiiciga ah oo weliba isku duuda dadaalada mustaqbalka ee lagaga falcelinayo haddii dab mar dambe ka kaco keymahaasi oo haatan qaybo ballaaran oo ka mid ah toddobaadyadii u dambeeyey uu dab hulaaqeeyey. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen inay isweydaarsadaan wararka gaar ahaan wixii la xidhiidha howlaha sharci darrada ah ee ka socda keymaha ay ka midka yihiin macdan qodashada aan sharciyeysnayn. hase yeeshee dadka dhaliila madaxda dalalkaasi weliba gaar ahaan madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro waxay leeyihiin heshiiska la gaadhay wax weyn tari maayo haddii aan si buuxda loo dhaqangelin oo laga horreysiiyo siyaasadda dalalka u gaarka oo had iyo goor lid ku ah nuxurka heshiiskani. Madaxweyne Bolsonaraha Brazil iyo Eva Morsiliska Bolivia ayaa dalalkooda iyo dibaddaba aad looga dhaliilay marka ay ogolaadeen in keymahaasi Amazon ee dalkooda macdan laga qoto. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Wararka Star TV.